xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdilaahi urcadde iyo xildhibaan siciid cilmi rooble oo telefishinka star kula hadlaya magaalada hargeysa ayaa ka hadlay arrimo kala duwan ugu horreyntiina xogaye maxamed cabdilaahi urcadde waxa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ku dhaliilay inay wadaan siyaasad la xidhiidha soomaali weyn isagoo sidoo kale xisbiga wadani ka difaacay ayada maalmihii ugu dambeysay loo soo jeedinayay tii waxa fadeexada oo wax lala yaabaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiyaba waxay si istaba jooga ugu ololeeyaan in reer Soomaaliland kala badh u yahay Soomaali weyn taasina waxay ka hor imanaysaa dastuurkeenii ummaddan u codaysay safka loo galay qaranimada loo galay mana aha in diinta iyo qaranimada qof kursi ku doonto isagoo cid ku riixaya waxaan jirin anagu runtii waxaan u aragnaa haddaan nahay wadani oo anagu xogaal badan ah oo aan waxba oranayn qarankayga ilaalinayna ummaddeeda ilaalinayna haddana waxaan leenahay wax weeye warrimay oo ha la ololeeyo qofku xaq buu leeyahay inuu ololeeyo inuu wixii jira sheego laakiin qaranimada Soomaaliland waa laba taabtaan ummaddii shacbigii dalka lahaayaan meel lagaga dhicin ninkii kursi doonayow la kaalay barnaamijkaad leedahay kaga badi xisbiga kale laakiin qaranimada waa la wada leeyahay iyaan lagu ololeyn diintana waa la wada leeyahay iyaan lagu ololeyn labada midna in lagu ololeeyo wax laga daydo maaha ummaddana maanta ummaddii ibriiqa loogu adibi jiray hoos wax loogu sheegi jiray ee la oran jiray ama beel heblaa tahay ama la oran jiray hebel baa soomaali weyna ee qoriga qaadanaysay maaha taa iska ilooba soomaalilan soomaalilan 25 sano joog jirtay ninka maanta leh ama xukuumadda maanta leh guddoomiyahay golaha wakiilada oo ah ninkii saddexaad ee qaranka murashaxii madaxweynaha xisbiga ugu baaxadda weyn ee wadani ee u ah guddoomiye ayaa la shiray Soomaali weyn ama in yar la shiray oo Nairobi jooga qaranka wax loo dhibayo isaga waxba guddoomiyaha looma dhibayo taariikhdiisa waa la yaqaanaa xisbiga wadani waa la yaqaanaa laakiin waxa wax loo dhibayaa qaranimadii Soomaaliland xildhibaan siciid cilmi rooble wuxuu walaac xooggan ka muujiyey in saldhig military laga sameeyo agagada diyaarada uu ka haadaanay magaalada Berbera isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi wuxuu keenayaa taasiir badan buu yeelanayaa impact badan buu yeelanayaa maxaa saldhigga loo rabaa halkiyaa lagu duulayaa maxaa cadwaaniyada dhoon aynu samaysanaynaa maxaa dana inoogu jira wax badan baa la isugu diyay caalamka isuweydiiya laakiinse waxa weeye sida wasiirka laftiisu civil aviationka maaha arrin airport maaha waa arrin qarankanu xisbiyada ayaa looga baahanya inay ka qayb galaan golayaasha la doonaya inay ka qayb galaan qaranka oo dhan baa isaga imanaya arrintaa maxaa dan inoogu jirtaa la leeyahay dal aan kuba aqoonsanayn oo aan wax allaaliya wuxuu ku taraa jirin war muxuu imaaraadku ina taraaha berigii hore khayriyaad baa ayaa laga leeyay ka keeni jiray oo waxoogaa baan arki jiray waxoogaagiina imika lagama hayo haddii markii horeba waxaagu ay yihiin wax qarsoodiya dee sallac leh wax biyadhig leh kuu noqon maayaan anagu waxaan leeyahay saddex bilood baa xukuumaday ku hadhay xaq uma lihid inaad heshiisba gashid xukuumad saddex bilood u hadhay oo muddadeedii dhammaatay oo sallac leh oo doorashadii imika xilligaa lagu jiro inay wax saxeexdaba xaq uma le baan anagu qabaa waxaana leeyahay ha ka noqoto waxaas wax loo jeeda maaha laba shay baa maanta inala gudboon ummaddeena abaartu haysto sidan uga qaadi lahayn iyo doorashada si ay noogu dhici lahayd doorasho nabadgelyaa oo wanaagsan oo bilaa turxaana labadaa qodob uunba xukuumadda laga doonaya Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.